أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ما تبوك إذن لو ذا جدونا عيوان كيسوحو يهاي ثين أن قاويج فكر عقل يكش غيسي سياد من غطة تاجر سياد من غطة غني بوغان قراغ بوغان وحلي نابوليون هيل wuxuu qoray 1937-kii. Buuggan waxaa laga sameeyey 15 milyan oo koobi ka badan, qodob far badan oo caalamka looga hadlayna loo tarjumay. Buuggan meel allali meeshii looga sheekeynayo qofku siduu ka hormarinaa noloshiisana ku hormariyo iyo horumar sidii loogu gaari lahaa. Ilaa buuggan ayaa la soo qaataa, ayaa waxaa laga dhigaa inuu yahay beyska arrimaha ku saabsan. Qoraaga buugga wuxuu nala wadaagayaa khibradiisa ku aadan 20 sannadood uu baaray oo baaritaan ku sameynayay 25 kun oo qof oo noloshooda guul ka gaaray, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay mansab la gaaray madaxnimo, hadday tahay cilmi iyo meelo kala duwan nolosha ka mid ah. 25 kun oo qofkuna la wadaagayo ala mustawa alcaalam noloshooda yani ka gaaray horumar ayaa wuxuu ku soo ururiyey 13 waxyaalood ee dhammaantood dadka ka midaysan yihiinba. Wuxuu inoo soo jeedinayaa kusoo koobayaa 13 waxyaalood 13 naseexadood si aad u gaadho inaad sam qof walba inuu sameeyo si uu u gaaro magaransa horumar, si uu noqdo taajir ama wax alaalii wuxuu doonayaba. Kow, inaad taajir noqoto, inaad qani noqoto, inaad ku guuleysato waxyaalaha waxaad doonayso, waxaad u baahan tahay nambar ka koowaad. Waa inaad la timaado wax ilaa desire, waa inaad la timaado ragba ama rabitaan xooggan, waa inaad la timaado. Buugga wuxuu soo qaadanayaa tusaalooyin kala duwanna ku saabsan. Tusaale wuxuu soo qaadanayaa la yiraahdo Macroni. Macroni wuxuu lahaa dream ku saabsan inuu doonayo 1800 iyo 1800 sannadood ka hor ayuu wuxuu doonayay ninkan inuu keeno ama in dadku iska maqli karayaan meelo kala fog ayagu jooga. Yaani waa fikraddan la yiraahdo radioga, waa ninkii ugu horreysay fikradda bilaabay. Ninkani wuxuu ahaa nin Italian ah, inventor buu ahaa, physicistina wuu ahaa. Laakiin markuu intuu fikradiisi u bilaabinayo muxuu sheegay saaxiibadii iyo qaraabadiisii familkiisii ayaga waxay ku yidhaahdeen waa nin waxaad ka sheekeynaysa nin waa lambaa tahay, waa nin xanuunsanaya. Markaasi wixii qaadeen bay u geeyeen, ay wixii geeyeen dhakhtarka, dadka waalwaalin ku jiraan xanuunsanaya ayay geeyeen. Sidoo kale islaam wuxuu soo qaadanayaa Helen Keller. Islaantan waxay isla indhoolaha aanaa waxba maqal, yacni waxna aanan hadal. Runtii intaaba waxay noqotay markii dhalatay waxa kadib, laakiin nasiib wanaag magaceedu maanta The Page of History ayuu ku qoran yahay. Islaanta waxay qoraa bay ahayd, activisti bay ahayd, waxay islaanta ugu horreysay lecture ka jeedisa jaamacadda, waa islaanta ugu horreysay professor jaamacadda ka noqota. Islaantan waxay leedahay 12 buug ka badan bay qortay, waay ayadoo inta aanan waxba maqal, waxna aanan arag, aanan hadal. Intaa waxaa loo sameysay sababtoo waxay lahayd rabitaan xooggan ayaa hiisatay. Lambarka labaad u baahantahay si aad noqoto taajir waxa weeyaan waxa la yiraahdo faith, waa inaad qofkani iimaan leeyahay. Iimaanku wuxuu gurund u yahay, wuxuu aasaas u yahay. Wax waliba qofku sameynayo waa inuu la yimaado iimaan, waa inuu la yimaado iimaan, waa inuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nabaraya ayuu wuxuu leeyahay ina ladiina aamanuu, meelo kala duwan qur-aanka, ina ladiina aamanuu wacamilu saaliha. Yaani eriga aamanu intan laguma keeni, yaani wacamilu saaliha, wacamilu saalixaad nu ilaahay ma oran ina ladiina wacamilu saaliha. Laakiin qofku markuu wax sameynayo waxaa ka horreeya qofka waa inuu la yimaado iimaan. Iimaan markuu la yimaado ayuu qofku shaqayn karayaa, ayuu wax kala samayn karayaa, ayuu dee camal qaban karayaa. Nasiixada saddexaad qoraagina la wadaagaysa noqoto taajir wuxuu leeyahaa waxaad u baahan tahay wax la yiraahdo suggestion
aada suggestion waxa weeyaan waa isu soo jeedin, waa isla kala dhicin, waa isu sheekeyn. Maskaxdaada gudaha iskala sheekaysanayso waa inay noqoto dee mid positive, mid positive ah waa inay noqoto magarasa, yani waa inaad aad u dhegaysato weliba. Nasiixada afraad una la wadaagayo si aad noqoto taajir waxaa la yidhaahdaa special knowledge, yani qof waliba wax alaali wuxuu doonayo wuxuu u baahan yahay cilmi gaar ah ee ku saabsan wax uu doonayo, si aad u noqoto khabiir, si aad u noqoto yani expert, si aad u yeesho experience-ga aad u baahneed. Lambarka shanaad, aad u baahan tahay inaad taajir noqoto. Aad u baahan tahay inaad samayso taajir noqoto waxa weeyaan waa inaad la timaado wax imagination ama takhayul. Sida ogsoonahay, wax waliba aan imagination ku sameyno ama maskaxdeena ka dhaadhicinno, maskaxdeena malawaan ku sameyno, taasi macnaheedu wuxuu yahay run aan u samayn karaynaa. Sidaa ogsoonahay, wax waliba aanu maanta isticmaalno, wax waliba aanu maanta haysano, markii laba marxaladu bay soo mareen. Marxalada koowaad ee iska dhaadhicinta yani fikradiisa qofka gudihiisa ku jirta, oo dabeetana waxaa loo bedelay action baa loo bedelay. Lambarka lixaad, aad u baahan tahay inaad samayso taajir noqoto wuxuu ku leeyahay waa inaad organize noqoto, waa inaad qof yani plan, waa inaad qof nidaam ku socda, waa inaad tahay, waa inaad qof garanaya wuxuu doonayo, siduu u doonayo, qaabku doonayo, goortuu doonayo, yani waxa odhan aan garanayo, waa inaan ahayn qof yani iska fowda isaga socda aanan ahayn. Lambarka toddobaad, u baahan tahay inaad samayso taajir noqoto waxa weeyaan waa inaad la timaado decision, waa inaad la timaado qof qaadan kara qaraarad qaadan kara, inaad tahay waa inaad qof go'aan leh, waa inaad tahay magalasa. Dadkan dad fara badan u baahitaan ku sameeyey ayay wuxuu ogaa inta badan dadku wuxuu ku guuldarre ka keenaan ama ku guuldareystaan wuxuu yahay sababta ma qaadan karayaan go'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu na barayaa fa idaa cazamta watawakkal cala allah. Lambarka sideedaad, u baahan tahay si aad taajir noqoto waa inaad la timaado wax la yidhaaha persistence, yani almusabara, waa inaad ku samirto caqabaadka, problemka, dhibaatooyinka, waxa dhan kusoo wajahay, waa inaad u qaadan karaysaa, waa inaad is dhiibin adigoo wadadaada maraya, adigoo aadna is dhiibin, adigoo soconaya, adoo waxa dhan wajahaya caqabadahaas oo dhan xalinaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ila ladiina aamanuu wacamilu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Lambarka labaad, lambarka sagaalaad, u baahan tahay sidaad taajir noqoto waa inaad la timaado mastermind, waa inaad maskax farsamaysan, waa inaad maskax nidaamsan fikiraysa shaqaynaysa, waa inaad la timaadaa. Lambarka tobanaad, u baahan tahay si aad taajir noqoto waa inaad la timaado ku leeyahay quraagu waxa la yiraahdo the mystery of section transmutation, ama haddaa si kale u dhigo waxa weeyaan waa inuu qof waliba inaga naga mid ah wuxuu leeyahay baahi jir ahaaneed, baahi dareen, waa inuu baahidiisa ku xallin karayo, waa inuu xallin karayo, waa inuu baahidiisa si wanaagsan ku xallin karayo, waa inuu maareyn karayo baahidiisa. Wuxuu ku leeyahay sex desire is the most powerful of human desire. Yani gabadhu waxay u baahan tahay inankun wuxuu u baahan yahay inan, sidaa daraaddeed baahiyooyinka oo dhan waa in loo xaliyo sida ugu wanaagsan. Qoraagu wuxuu isweydiinayaa su-aal, buu isweydiinayaa waay dadka intooda badan markay afartan ka weyn ee inta badan noloshooda yani guul badan uga keenaan, inta badan yani success u noqdaan, ee waxyaalo fara badan u sameeyaan. Qoraagu bugu wuxuu leeyahay inta qofku markuu afartan ka yar yahay gibigiisa wuxuu ku dhex jiraa badweyn la yiraahdo, yani waxa uu iska xayransan yahay oo problem u haystaa yani sexual ah. Gibigiisa waa iska qof iska maqan, waa qof aan stabiil lahayn, waana qof degan, maaha qof degan, waayo waxaa ka xog weyn ama aada u wada yani baahida jirkiisa ku saabsan. Sidoo kale wuxuu leeyahay qof waliba nolosha yani guul ka gaaray waxay leeyihiin cindam shariik fi lxayaa, yani qof nolosha la wadaaga, problemka la qabsada, dhiirageliya, yani waxyaalo fara badan la wadaaga, yani qof markuu tacbaan noqdo yani hore u dhiirageliya, hore u soca ku yiraahda yani waxani waad samayn karaysaa, waad awoodi karaysaa, waxa oo dhan unuu ka helo magalasan. Sida ogsoonna qofku intuu iska dhalinyaraya wuxuu ku jiraa sheeko iyo shukaansi iyo yani wax andaan loo baahnayn. Lambarka 11aad ilaa 13aad, u baahan tahay si aad taajir noqoto waa in kow yani 11aad waa ina maskaxdaada subconscious mind yani waxyaalaha
يعني waa inaad ka dhaadhicso waxa aad doonayso, waa inaad u sheegto waxyaalaha aad jeceshahay, waa inaad ka dhaadhicso waxaan waad samayn karaysa, waad awoodi karaysa, waa inaad waxa u dhan ka dhaadhicso. Mar hadday aaminteena wax ka hor imaniya ma laha, waa inaad maskaxdaada maskax nidaamsan mid tahay oo nidaam ku socoto shaqaynaysa. iyo lambarka ugu dambeeya ah waa inaad dhegaysataa waxyaalaha kaa dhex guuxaya, waxyaalaha aada dareemayso aada suu sheekeynayso waa inaad si fiican u dhegaysataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.